Ku dhawaad muddo 30 sano ah oo ay dagaallo sokeeye ka socdeen Soomaaliya ayaa dalkan dhaca cirifka bari ee qaaradda Afrika waxa uu hadda bilaabay inuu ka soo kabsado dagaalada sokeeye oo guud ahaan dalka kaga tegay dib u dhacyo saameeya dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhallinyarada Soomaalida ayaa ka mid ah qaybaha bulshada ee uu sida xun u saameeyey ama ay u saameeyeen colaadahaasi. Haddaba muddo 30 sano ah kadib dagaaladii sokeeye ee dalka, maxay dib u dhac ah oo ay ku reebeen dhallinyarada Soomaalida? Su-aashaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan xaaladda dhallinyarada Soomaalida maanta waxaan weydiiyey Mustafa Cabdulaahi Fayruus oo ah agaasimaha Machadka Cilmi-baarista Soomaaliyeed ee raacsan Jaamacadda Muqdisho islamarkaana ah khabiir ku takhasusay arrimaha Soomaaliya. waynu ognahay bulshada Soomaaliyeed waa dagaalo sokeeye iyo colaado sokeeye waxay kasoo jireen ilaa 1980 1980 colaadahaas iyo dagaaladaas sokeeye waxay sababeen dhibaatooyin iyo khasaare fara badan bay u geysteen. dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah burbur ku yimid guud ahaan kaabayaashii dhaqaalaha, burbur ku yimid noloshii guud, hanaankii maamulka iyo dowladnimada oo burburay, dib u dhiskiisii iyo in dib loo soo celiyaana muddo dheer ayuu qaatay sidii hanaanka maamul loo soo celin lahaa. marka halkaas waxaa ka dagaaladaas sokeeye ama colaadahaas sokeeye ee jiray waxaa muuqataa inay sababeen ummad la dhihi karo way iska dayacan tahay maadaama hay-adihii maamul ee jiray ayna xilkii loo igmaday ayna sidii la rabay u qaban karay. dhibaatadaas iyo culayskaas iyo natiijada burburka ee ka dhalatay waxay aada u taabanayaan qaybaha nugul ee bulshada. qaybaha u nugul ee bulshada waxaa kamid a hooyooyinka iyo caruurta, waxaa kamid a dhalinyarada. dayaca ugu weyn dadka uu gaaraya ayay noqonayaan. Waa gartay. Marka xaaladaha dhallinyarada maanta ee Soomaalida maxaad ku safay lahayd? dhalinyarada Soomaalida maanta markii la eego horta burburka guud ee bulshada gaaray colaadahaas iyo xaalada deganaansho la-aanta ah ilaa 80-aadkii lagu soo jiray ka dhalatay dadkay aada u saameynayso weeyaan. sababtoo ah colaadaha dadka ugu badan dabka gale ee dabka lagu shido ee colaadahaas galaa waa dhalinyaro. waxaa kale oo ku jirta markii la fiirsho burburkii guud bulshaday la qabaan waxyaabo ayaga usii gaar ah na way jiraan oo dhalinyarada maanta joogtaa waa caruurtii shalay. dhibaatooyinka guud ee muuqda ka sokow dhibaatooyin waxaa jira ay mar walbaba colaado ay sababaan, gaar ahaan markay yihiin colaado sokeeye. haddii kuwa hore ay ahaayeen dhaawacyo muuqda, dhaawacyo aan muuqanin ama aan aada u muuqanin oo qofka dhimirkiisa iyo maskaxdiisa gaaraya, qofka nafsiyadiisa gaaraya. marka dhalinyarada waa laga dareemayaa waxyaabahaas ay colaaduhu ay dhibaatooyinka u geysanayaan. waxaa kamid a qofkii oo shaki iyo in kalsoonidii oo ka lunta, shaki badan inuu qaado, waxyaabaha nafsiga ee cabsi iyo sas inuu qaado, murugo xoog leh oo dhibaato kale u keeni karta, xanaaq badan oo si sahlo fudud u xanaaqi karayo, naxariista oo ku yaraata maadaama dhibaatooyin dagaalo dad dhintay ama uu arkay ama u soo joogay ama uu ka qayb galay ama looga sheekeeyey. dhibaatooyinkaas oo dhan ba way jiraan. marka xaaladaasi ku nool yihiin ay ku jiraan iyo dhinacii kale burburkii kale bulshada soo gaarayay. Waa gartay. daraasado kala duwan oo ay hay-ado kala duwan oo maxalli ama caalami isugu jira oo maaragtay Soomaaliya looga hadlay ayaa jiray, gaar ahaan dhalinyarada, gaar ahaan dhinaca tira koobka ama tirada dhalinyarada Soomaalida. marka adiga maadaama aad tahay khabiir dhinaca Soomaaliya ku takhasusay, dhalinyarada tiradooda maxaa ku sheegi kartaa? horta dhalinyaradu waxay qayb ka yihiin bulshada guud. marka innagana bulshada Soomaalida markii la eego tira koob hufan oo laga sameeyey ma jiro, qiiso kala dambeeyey ha jiraan. marka nambaradu inay mararka qaarkood kala duwanaadaan halkaa way ka iman kartaa. teeda kalena waa da-da dhalinyarada oo laga yaabo cilmi baarisaha kala duwan midba inuu dhinac ka fiirsho. tusaale ahaan qaramada midoobay waxay u taqaanaa min 15 jir ilaa 24 sano jir ee dhalinyaro u taqaanaa, halka African Unionkuna uu yaqaan 15 jir ilaa 35 jir. marka waad garan kartaa meelaha qaarkoodna 15 jir ilaa 39 jir 40 wixii ka yar. marka halkaas dhinacyada nambarada way ku kala duwanaanayaan. laakiin haddii aynu iska qaadano sidan uu qeexo dhalinyarada African Unionku oo 15 jir ilaa 30 jir 35 jir meelahaas, tirada dhalinyarada ee da-da ku sugan waxay noqon karaan ilaa 5 milyan oo qof. waa markii lagu qiyaaso dadka Soomaalida inay yihiin 13 milyan. muxuu ahaaye tirakoobkii ama qiyaastii sanadkii 2014 la sameeyey iyo kororka ku dhici kara marka la isku daro
waxaa la dhihi karaa tirada guuda dadku hadday 13 milyan tahay, dhalinyaradu waxay noqonayaan ilaa 5 milyan oo qof oo da-da 15 ilaa 30 u dhexeeya. waa garta marka qof kasta oo dabcan weynaaday waxa uu soo maray marxaladda dhalinyaronimada, marka maxay ahmiyad ah oo ay dhalinyaronimada lafteeda ay u leedahay qofka dhalinyarada ah? dhalinyaradu halkaa waxaa hoos mudan in hoosta laga xariiqo, marxaladda dhalinyaradu waa marxalad u dhexaysa laba xilli. way ka muhiimsan tahay marka xilliyada kale ayaa la dhihi karaa. xilligii caruurnimadu qofku ka gudbaya, xilligii bisaylka iyo isku filaanshuhu u gudbaya. waa xilligaa dhalinyaradu waa xilliga uu qofku korayo, caqligiisa iyo garaadkiisa koraya, cilmigiisa iyo aqoontiisa koraya. waxaa kaloo uu kasbanayaa waayo aragnimada iyo fahamka nolosha iyo la jaanqaadka nolosha. marka koritaan dhinac kale, koritaanka dhaqaale iyo hantida xilliga uu yeelanayo weeyaan, wuxuu ku jiraa kifaaxii nolosha. waa xilliga uu noqonayo qofkaasi sida badan waa xilliga uu guursado, wiil iyo gabar miduu noqdaba, ama ay tahay inuu guursado, waa xilligaa dhalinyaronimada. marka xilliyadaasi marka waa xilli muhiim ah oo koritaanka weyn qofku uu qaadanayo. marka waa xilli u baahan daryeel xoog leh. haddii marka aan xilligaasi daryeelkii u baahnaa uuna helin, koritaankii u baahnaa uuna helin, hadhow isna kaalintiisa ma gudan karo qofkaasi dhalinyaradii. bulshaduna khasaaray ku noqonaysaa, dalka khasaaray ku noqonaysaa, isagu noloshiisii buu khasaarayaa. marka khasaare dhinac walba ah oo dal iyo dad iyo dal iyo bulsho iyo giddi ah ayay noqonaysaa. marka kaasina waxa uu ahaa mustafa cabdulaahi fayruus oo ah agaasimaha macadka cilmibaarista soomaaliyeed ee raacsan jaamacadda muqdisho. dhegeystayaal, qaybta labaad ee wareysigaana waxaad ku maqli doontaan barnaamijka dhalinyarada maanta qeybihiisa kale. markaana aan ku nasanno kaalimihii suugaanta